barnaamijka aboonacayn idinka isoo weydiiseen boqol mar maxaa dhaceeday aboonacayn makala tagteen ma isfurteen ma is yeesheen ma ka baxdeen balaaya ay usoo daldasheen shalay miya mis daraad ma aqaan video asa soo duuban waa ujeeda ay udhahaye dareen ma kala tagnay dan kadib dareen qaladkanin ayadaa laheyd wax la-aan igu nacday ani aboonacayn shalay markaa raacayo ismadhaanta ugu soo tagay meelo baa ugu soo tagay nin taajira mu ahayn hortoora oo hanti badan haysto faqiirka had uu yahay unbuu ahaa ani hadda waxaan aaminsanaa shalay markuu ismadhaanta kasoo tagay hadda inuu heer fiican taagan yahay salaamu llaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu kulanti waa ana wanaagsan daawadayaalmeelbaa joogtaan iyo siba liba aad inoo maqlaysaan soo dhawaada oo channelka subscribe noo saara sida wanaagsan aad noo daawataan nagu xirantiin aan iga mahadcelinaynaa aba inaan halkan nooga hadlo amal dareen iyo sidoo kale aboonacayn oo jacayl in muddaha ka dhexeeyey jacaylka micnaha ka dhexeeya amal dareen iyo sidoo kale aboonacayn ayaa wuxuu qabsaday baraha bulshada keenay dagaal in micnaha dad micnaha walaala ahaan jirin dad saaxiib ahaan jirin dad micnaha ka dhexeysa shaqo wadaag in micnaha ay isku dhaceen xiriirka micnaha nimcadnaxaraba amal dareen iyo sidoo kale aboonacayn marka jacaylkii micnaha lasoo koolkooliyey jacaylkii micnaha intaas dhan micnaha juhdii lasoo geliyey ayaa micnaha maanta wuxuu marayaa meel aad u xanuun badan wuxuu marayaa meel xaasxaasi ah marka waxaan doonayaa in micnaha aan hal iyo laba ka dhaho micnaha aboonacayn iyo sidoo kale amal dareen keebaa qaldan maxaa keena inay isku dhacaan waan wal ognahay inay ahayn dad aad isku jecel waan wal ognahay inay ahayn dad daacad isku ah waxaan micnaha aad u dhaleecaynayaa in micnaha maanta laba qof oo saaxiib ahaan jiray laba qof oo micnaha dee iskusoo dhaadan jiray oo se xiriirkooda micnaha meeshaas gaarsiisanaa dad waala ahaayeen xiriir wanaagsan dhexmaray daacadnimo dhexmartay in maanta ay isku dhacaan islamarkaana baraha bulshada ay imaadaan oo micnaha ay isku jawaan waa arrin aada xun waxaan daawaday muuqaal murugo badan oo ninka layidhaahdo aboonacayn kaga hadlayay amal dareen uu leeyahay gabadhaasi waxay micnaha aniga iga tagtay waa micnaha faqiirnimo iyo lacag la-aan darteeda marka arrinta ayada markaan muuqaalka aan dhegeystay wallaahi xaqiiqatan micnaha waan isbedelay oo micnaha aada baan oola murugooday waxaan mala ognahay aboonacayn in markale ahaani shaqaalaa islamarkaasna micnaha hal meel ka wada shaqeyn jireen asiga gabadhaasi markuu micnaha xiriirka jacaylka dhex maray labadooda sidaan filaya micnaha nin lacag haysta muusan ahayn markay raacaysay marka in micnaha maanta la camal lacag ayaa iga raacday inkastoo aan wala ognahay in dumarka soomaaliyeed ay lacagta aada micnaha u xiiseeyaan ay jecelin had iyo jeerba ninkii lacag leh haddana micnaha waxaan wal ognahay in gabadhaasi aysan ku raacin lacag waqtiga ayada laakiin waqtiga iyo waayaha wuu isbedelaa bini-aadamkana micnaha midab badan ayuu leeyahay wuu isbedeli karaa marka qaladka micnaha maanta dhacay ma waxaan dhihi karnaa qaladka waxaa iskale aboonacayn mise waxaan dhihi karnaa qaladka waxaa iskale amal dareen marka ma wal ognahay dee in big bro iyo ninkii yar cabdikaafi oo ahaa dad saaxiibaha in micnaha ay iskugu dhaceen oo maanta youtubeooda ay u kala qaateen dagaaga arta ka dhacay in micnaha ay ahayd arrinta aboonacayn ee gabadhaas ayada marka muhiimadda waxaa waaye horta markii la baraha bulshada camal waxay noqotay in micnaha labada qof markii isku danaysa wax laga dhacay in labada qof markii si midoobaan mise ay saaxiib noqdaan mise ay isguursaan in micnaha ay youtube ku midoobaan laakiin marka qaarkood wax dhaceysaa in ay isku dhacaan haddii ay isku dhacaan in haddana micnaha youtube laisku kacsado oo lays aflagaadiyo laisku gafo tan kaleeto waxaa jirta had labada qof oo kaleeta aboonacayn iyo gabadhaasi waxaa la yaaba inuu xiriir bis ka dhexeeyey camal xiriirkooda inkastoo waa mid daacada marka waxaa arkaysaa laba qof oo isqabaan haddana micnaha mar walba uu isku dhacayaan camal haddii ay dhacda inay isku dhacaan haddana waxa dhacaysa in ay isku jawaabaan oo islaflagaadeeyaan marka muhiimadda waxaa waaye in micnaha gabadhaayada nafteeda ay muuqaal soo duubtay aada u qurux badan ay leedahay shalay markaa aniga aboonacayn raacayay wax lacag ah kuma raacin muusahen qof taajir ah wuxuu ahaa nin masaakiin ah laakiin levelka maanta uu taagan yahay uusan taaganna camal haddii loo maalin laisku bardhiga dhahda maalintaas berin ee maanta wax dhacday maanta ayuu wax leeyahay camal oo magac leeyahay camal uu noqday fanaan nin la aqaano nin micnaha lacag ka samayn kara youtube camal oo leh youtube isaga uu gaar ah marka
labada markaan fiirino muuqaal ahaan, markaan fiiriyey labada dhinacba camal, markaan dareemay waxa meesha ku jirtaa in weli uu jacaylka u jiro, laakiin haddana isfahamo la-aan inay meesha ka jirto. Marka waxaan u baaqayaa abwancayn wuxuu leeyahay saaxiib aad u wanaagsan, dad waxaa jira fanaaniin ah oo saaxiib asaga lahaa. Marka waa in dadka ayaga dhexdooda la gala camal, labada qof ee isku wanaagsanaa, labada qof ee micnaha jeclaa, midda kale in lays eedeeday mise isku dhaco uu micnaha xiriirka jecel ah ku dhismaa. Marka taasi ma ahan wax weyn camal, dhib dhibaatana ma keeni karto. Marka muhiimadda waxaa weeye in labada qof ay micnaha dadka asxaabta ay yihiin u dhow micnaha inay isku celiyaan, si micnaha ay u heshiiyaan camal riyooyada micnaha ay lahayn in micnaha ay isku heshiiyaan. Sababtoo ah waxaan muuqaalka labada muuqaalba ka dareemay in labada dhinac micnaha rabitaan uu jiro, haddana micnaha khilaaf uu jiro camal. Khilaafkana micnaha mar walbona micnaha haddii aanahay soomaali camal, hidii dhaqan ma olan in micnaha isku dhacno iskhilaafno, sababtoo ah dumarka iska maysara badiyihiin, waan dareensanahay. Marka waa in lagu dulqaataa marxalad walbo micnaha kusoo mareyso. Ta kaleeto gabadha micnaha si wanaagsan u hadashay, wiilkana camal calaacalay oo furtay, oo waan dareemi karnaa camal muuqaalkiisa ha kusoo dhigay. Waxaa wiilina micnaha inuu qabo dhowr rabo muuse xumeyn asaga hataa si wanaagsan ayuu hadlay. Marka waxaan leenahay asxaabta micnaha u dhow, waxaa jirta dad asxaab ah oo haddana aada isku dhow yihiin, waa inay marka barnaamijka asaga ay galaan, maahan inay isku fiirsadaan. Labada qof micnaha ceyshka soo la wadaagay, shaq wadaag ahaa, shaqeysoo bilaabeen, haddana dad micnaha caan ah oo micnaha actinka micnaha aada ugu fiicnaa ahaa, akademiga micnaha ismadhaanta ahaa, in maanta ay isku dhacaan waa la wanaagsan yahay. Midda kale waxaa jirta dad aad u fara badan oo micnaha ay soo saareen ismadhaanto, marka dadkii ayaa waxay noqdeen mid ayaga iscunaan inta badan. Waxaa qalad ah in micnaha adiga oo maanta academic hal hal iskuulaan dhaho kaleto iskala soo baxdeen, inta micnaha isla soo jiri jirteen, ay soo wadaateen, saaxiib ahaan jirteen, in aad isku dhacdaan aada la wanaagsan yahay. Waxaa jirta dagaal hore oo micnaha arkayay oo dhalinyarta micnaha ayaga dhexdooda isku dhacayeen inay iskhilaafeen, taasna micnaha waa ceb camal. Because waxay tihiin dad role model ah oo soomaalida micnaha inay ku daydaan badan, waxay tihiin dadka maanta micnaha lagu baahan yahay in micnaha lagu daydo ayaga, because waxaa tihiin indhaha bulshada. Marka in micnaha ay isqabsataan mise ay isku dhigtaan micnaha waxay keenaysaa dhibaatooyin aad u fara badan, waa wax wanaagsanna maahan, waa in laga waato tayada. Waxaa kaloo micnaha halkan aan dardaaran oga diraa camal, labada qof ee isku wanaagsanaa micnaha stiil micnaha ani waxaan jeclahay in sidoo hore ay ahaadaan. Midda kale lacagtu wax micnaha benefit ma lahan, faa'iido saa usmin ma lahan, lacag micnaha waa la garanaa camal. Waxaa jirta dad micnaha maanta taajiriin ah, laakiin lacagtooda micnaha aan waxba ku samayn karna camal, mise caafimaad daaisin. Marka waxaan aaminsanahay camal qofka micnaha farxaddu lacag maahan, laakiin lacagtu waa wax micnaha way ku caawineysaa, laakiin in micnaha farxad kuma siin karto. Marka waxaan leeyahay dumarka soomaaliyeed micnaha lacagta caadaystay in micnaha iska tagaan. Midda kale waxaa kaloo jirta camal in dadki dhalinyarta micnaha ka imaadaan qurbaha oo kaleto, in dumarkii wiil ay xiriir kala dhexan jiray, in muddo micnaha la socon jireen, sanado qaateen, laakiin hal daqiiqo micnaha sokon isku ilowayaan. Marka taa ayadana wax wanaagsan maahan. Resultada micnaha ay leedahayna dad badan soo ogeeda camal. Waxaa qisa micnaha wadashakii wiilaan saaxiibnahay ayaa uu yiri gabar ayaan waxaan saaxiib ahayn in ka badan 10 sano, gabadhii ilaa heer micnaha iskuul aan soo akhrisan jirnay, high school iyo micnaha ilaa university micnaha inay xiriirkooda u dhexeeyey, dhacday in micnaha hal maalin micnaha wiil ay isku barteen, in markii week ay shekaysanayeen oo kaleeto, in micnaha uu soo doonay, kadib wiilkii ay ku dhahday camal ma doonayo walaal inaan xiriir kula sameeyo, waalidkii ayaa micnaha igu dareena camal wiil. Marka waa garan kartaa micnaha murugada ay leedahay, sababtoo ah micnaha qof walba micnaha waa laga yaaba, haddii aad qaangaartaa oo maqlaysa codkii hadda, waa laga yaaba inaad jecel soo martay murugada micnaha waad dareemi kartaa. Marka arrinta la yaaba laaxa uga sheekeeyey, wuxuu dhahay gabadhii markii gurigeedii micnaha ayda soo adeegatay ee dhisatay, ayaa micnaha waxaa lagu yiri waxaa dhacay in micnaha ilaahay meesha wax ka waday inay iskhilaafaan oo kaleeto. Marka in micnaha gabadhii wiilkii guriga ay dhisatay ayada hagaajistay ee sharaxatay in ayada lagu aroosanoo micnaha gabar kaloo saaxiibteeda la keenay. Marka taas micnaha waxay kutusaa camal in laqtabada aysan wanaagsaneyn iyo khiyaanadoo kaleeto camal, ayadaa qof khiyaantay ayadaa la khiyaanay. Daawadayaal, sida wanaagsan ee mar walba ii daawataan aniga maad celinaa, channelka dii subscribe saara oo like-ta aad u mahadsantihiin. Nabadgelyo.